xildhibaan maxamuud cabdillaahi aw aadan bidhiidh oo ka mid ahaa golihii deegaanka ee degmada berbere la doortay sannadii 2002 mar labaadna ka mid noqday golihii deegaanka ee la doortay 2012 muddo 7 sannadood ahna ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada berbere ayaa wareysi uu maanta siinayay telefishinka Star waxa uu kaga warramay waxyaabihii u qabsoomay muddadaasi 7 sano ah labadaasi golo deegaan ee uu ka tirsanaa isagoo si gaar ah u soo qaatay golaha deegaanka ee uu hadda ka tirsan yahay. Horta waan salaamayaa marka hore bahdina saxaafadda aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Malaha inta aanan jawaabta u gundadegin waxaa fiicnaan lahayd inaan horta yara iftiimiyo oo yara sharaxo golaha deegaanka shaqadiisu maxay tahay. Golaha deegaanku horta waa maamulka degmada, maamulka degmaduna waa layeris kala sarreeya ama qabab kala sarreeya baynu odhan karnaa. Qabka koowaad waa golaha, qaybta labaadna waa qaybta fulinta oo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayaha ay ka kooban yihiin. Qabka saddexaadna waa agaasimayaasha iyo maxaan ku dhahay maamulka degmada ee fulinta. Haddii su-aasha aan u soo noqdo maxaa qabateen 7 sannadood ee dambe, runtii anigu golihii hore waa ka mid baan ahaa 10 sannadood oo hore iyo intan dambeba waa ka mid baan ahaa. Waxaanu qabannay dee dhowr qaybood bay u kala kacayaan oo qaybi waa wax la taaban karo oo visible ama la arki karo ama tangible oo la taaban karo, waxna waa wax invisible oo maxaan ku dhahay aan la taaban karin. Waxa visible-ka ama tangible-ka la arkaya waxa weeyaan dee qaabkay magaaladu isu bedeshay oo idinkuba iyo bulshaduba ay markhaati ka yihiin iyo dee maxaan ku dhahay qarankuba uu mura ka yahay, siday u fiday, siday u ballaadhatay jidadkeeda, bilicdeeda iyo maxaan ku dhahay signboard-iskeeda iyo dee qaabkay isu bedeshay. Taasi waa waxyaabaha la taaban karo ee la arki karo. Waxyaabaha dhinaca waxbarashada oo kale, 94 iskuul ba ayaa maxaan ku dhahay dowladda hoose gacanta ku haysaa oo ay waxay dhistay iyo waxay gacanta ku haysaba. Dhinaca caafimaadka oo kale 17 MCH iyo helbos isugu jira ayay dowladda hoose waxay dhistay iyo waxa kaleba gacanta ku haysaa. Dhinaca maxaan ku dhahay caafimaadka oo kale, dabeetii bergii dhaweeytay markii xanuunkan coronavirus uu dilaacay, mishiinkii weynaa oxygen-ta iyo mishiinkii maxaan ku dhahay isaguna coronavirus-ka lagu baadhay iyo wixii oo dhanba waa nagii keenay. Allahumma salli calaa Muxamed, wada wax weyn baa xagaa ka qabsoomay. Waxaa ka mid a isaguna library-gii magaalada ayaa ka mid a caamka bulshada wada leedahay. Ha, waxa kuwaas waa waxyaabaha la taaban karo. Waxyaabaha aan la taaban karin ee aan wax ka qabanay waa bulshada ayaanu qaab nololeedkeeda wax badan ka bedelay oo waxaan uga bedelay in ka badan 1000 arday ayaanu ka bixinay jaamacadaha 7 sannadood. Ardaydaasi dee qofku markan waad garanaysaayo marka wax laga bedelo qaab nololeedkiisa ama aqoontiisa wax laga bedelo, isaguna wuxuu wax ka bedelaa bulshada uu la nool yahay, naftiisa, qoyskiisa iyo bulshadu la nool yahay iyo dee qarankaba. Dhinaca nabadgelyada wax badan baanu ka qabanaa, sida 3 saldhig waanu dhisnay. Booliiska 7 gaari baanu ku wareejinay. Maxaan ku dhahay waxa kaloo aanu ka shaqaynaa aanu ka howlgallaa meelaha nabadgelyada radu ay ka timaado waanu u kacnaa waanu ka shaqaynaa. Maxaan ku dhahay waxyaaba dee way fara badan tahay oo ma soo koobi karayo, hadalku ma soo koobi karayo waxyaabaha la qabtay, laakiin dee bulshada iyo dee qarankuba waa arkaan wixii noo qabsoomay 7 sannadood. Xildhibaan maxamuud cabdillaahi aw aadan bidhiidh oo aanu wax ka weydiinay in golahan uu ka tirsan yahay lagu tilmaamo rag hanti ka urursaday shaqada ay deegaanka u hayaan oo ku hodmay ayaa waxa uu ku jawaabay. Dee wax walba waa la odhan karaa oo anaguna maxaan ku dhahay dee wax walba ma dafiri karno. Hantida golaha deegaanku dee xuduuday kale leeyihiin oo si isu soo gaadhaa way adag tahay, oo dee maamul iyo xuduud bay leeyihiin. Ma jiraan masalan anigu balow dhula haddaan qaadanayo ama aan doonayo broseska mare ee dadkuna ay maraan unbaan maraa. Ma jirto wax gaar oo aniga gaar la ii siiyo ama xildhibaanada gaar loo siiyaa, ma jiraan.
marka deehanti kale oo degmadu ay leedahay oo la soo dhex martaana anaga ma jirto. Marka waxaan leeyahay taas waa hadal aan la suuragal ahayn. Waxaan isdhaafdhaafsanno iyo waxaan u boobnay ma jiraan hadday jiraanna waa 0% bar oran karaa ama waa 1%. ugu dambeyntii xildhibaan maxamuud Bariid oo aan wax ka weydiiyey hogaaminta Maayar Cabdishakuur Cidin iyo sida uu arko in mar labaad la doorto ayaa waxa uu ku jawaabay. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa marka xoolo Ilaahay kula doonayo dadkoodu ku soo horeysiya. Cabdishakuur Cidin runtii wax fara badan ayuu qabtay, shaqsiyaad ahaanna waa nin wacan. Anigu in badan baanu saaxiib ahayn, shaqsiyaad ahaanna waa nin wacan, wax badanna wuu qabtay muddadii uu joogay. Waanan hambalyeynayaa oo maxaan ku lahaa wixii golaha uu soo dhigay ee go'aan ahaa uu fuliyey. Kulliba bini aadamka dee wada raalli gelin mayso, maxaan ku dhahay hawsha fulinta bini aadamka ma wada raalli gelinayso. Laakiin anigu Cabdishakuur waxaan leeyahay, Cabdishakuur runtii wax badan buu qabtay, waanu ku ammaanan yahay. Waxaanu inaga mudan yahay reer Berbera haddaynu nahay inaynu mar kale doorano. Maxamed Cabdillaahi soo fadhiistay Star TV Berbera.